aslaaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu canuun wanaagsan daawadyaal kusoo dhowaada tabinteena wararka soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah waxaad kala socotaan haga miidiya qodobada ugu waaweyn ee wararkeen aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mida qarax ka dhacay afgooy oo dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen dad u badan shacab xasan sheekh maxamuud oo qaabilay waxgaradka beesha galmax oo dhowaan ku hanjabay inay dagaal la geli doonaan dowladdiisa iyo waxyaabihii ay ku wada hadleen oo bannaanka lasoo dhigay shirka golaha wadatashiga qaran ee dibad joogga uu ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka puntland oo maalinkii labaad galay iyo waxyaabaha looga wada hadlayo oo mar kale miiska la soo saaray ciidamada dawladda iyo kuwa macwiisleyda uo la wareegay deegaano hor leh oo muhiim uu ahaa al-shabaab islamarkaana isku xirha gobollada shabeellaha dhexe iyo gobolka hiiraan sidoo kalena waxaan eegi doonnaa guulaha ilaaya iminka laga gaaray dagaalka lagula jiro ururka al-shabaab ee ka socda hiiraan iyo galgaduud haddii ay tahay markii ugu horraysay oo haga mediya aad ka daawanayso muuqaalkan nagu soo bir ayaan ku leeyahay sabskrybedhe gambaleelka furo like share iyo qaybta kommentiga in fikirkaaga ad inogu reybto ha naga ilaabin horaan haddii aad nala joogta waad ku maadsantahay la joogitaankaaga laygdhe muuqaalka garuubyada whatsapka iyo facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa aynu ka horeyna qarax ismiidaamina oo ka dhacay maqaayad ku taalla gobolka sanaag ayaa lasoo warinayaa in khasaare xooggan uu geystay ilo deegaanka ayaa inoo sheegay in xilliga uu dhacayay qaraxa ay maqaayadda ku sugnaayeen dad badan oo shacab a waxaana soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ugu yaraan shan quf ayaa ku dhimatay qaraxan halka ay ku dhaawacmeen toban kale sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo warayto lagu kalsoon yahay sidoo kale dadka dhaawacyada qaba qaarkood ayaa la sheegay in xaaladooda caafimaad ay aada u liidato isla markaana loo soo qaaday goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada boosaaso si loogu dabiibo waxaa weli jira tuhun aada u xoogan oo la xidhiira in kooxda al-shabaab ay weerarkan ka dambeeyaan al-shabaab ayaa deegaan aan sidaa uga fogeen isla gobolka sanaagna qayb ka ah goobta mashaqadu ay ka dhacday ay fariisiin ku leeyihiin dhowr jeerna waxay la dagaalameen ciidamo deegaanka taabacsan wararka qaar ayaa tilmaamaya in arrintan dadka deegaanku aad ay uga dhaxeen isla markaana aan la garanayn ilaayo iminka sababta rasmiga ah ee loo beegsaday dadkii halkaasi ku caweynayey qaraxa oo xalay dhacay ayaa wuxuu ku soo aaday xilli dhawaanahan ay hoosu dhaceen dagaallo horey u dhex maray al-shabaab iyo ciidamo macwiisley ah oo deegaanka kasoo jeeda warar kala duwan <imitation> ayaa kasoo baxaya qarax kale oo ka dhacay degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose kaasi oo nuuciisa lagu tilmaamay <imitation> inuu ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso qaraxa oo ahaa mid goobta lagu sii diyaariyey ayaa ka dhacay meel mashquul badan gaar ahaan <imitation> suuqa qhudaarta ee degmada afgooye sida ay inoo sheegeen <imitation> dad goobjoogayaal ah oo mashaqadan goobjoog ku ahaa warar ayaa sheegaya in goobta uu qaraxa ka dhacay ay inta badan tegi jireen ciidamada waaxda canshuurta ee maamulka degmada afgooye gobolka shabeellada hoose khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacbaleh ayaa ka dhashay qaraxan balse weli maamulka degmada afgooye kama bixin faa-faahin dheeraacda sida ay wax u dhaceen xaaladda ayaa haatan degan waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo kooban sameeyey laakiin sidii looga bartay howlgalladooda waa kuwo wax natiijo aan lahayn oo aan lagu soo qaban dhagaarqabayaashii ka dambeeyey in dhiigga ay daadiyaan meelo badan oo ka mid ah markaaad fiiriso soomaaliya in qof aaddishaa ama qof la dhaawco ama qof soomaaliyeed dhibaato kale loo geysto waay iska fududahay isla markaana waxaa adag in qofka si fudud sharciga lagu hor keeno inkastoo aysan badneyn dadka dembiyada geysta ee dowladda ay gacanta kusoo dhigto si cadaalada loo marsiiyo shirka dibad jooga uu ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka buntland saciid cabdulaahi dani ayaa waxaa uu galay maalinkiisa labaad iyadoo qodobo hor leh ay ka wada hadlayaan hogaanka soomaalida shirka golaha wada tashiga qaran ee uu daafuray madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa galay maalintiisa labaad kaasi oo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka iyo wada shaqaynta labada dhinac shirkan oo ah mid xasaasi a ayaa waxaa ka qaybgalaya ra-isul wasaaraha soomaaliya mudane xamse cabdi bare madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada jubbaland koonfur galbeed hirshabeelle buntland iyo galmudug waxaana dhammaantood ay si miir qableh uga dhagaysanayaan talooyinka dhinacyada kala duwan ee aragtiyada soo jeedinaya sidoo kale madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayaa isagu uga qaybgalaya mar kale haddii ay suura gasho hanaanka fogaan aragga taasi oo dad badan shaki ay ka muujiyeen sida ay warbaahinta ogaatay labada dhinac ayaa xalay yeeshay shirar gaargaar oo looga hadlayo dooda ka taagan arrimaha qaar iyo sidii xal looga gaari lahaa warar ayaa sheegaya in shirka maanta lasoo xiri doono iyada oo laga soo saarayo warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ku wada hadlaan hogaanka soomaalida shirkan xasan sheekh waxa uu ku soo beegay xilli culaysyo badan uu kala kulmaya qaar badan oo ka mid a maamul goboleydyada dalka isla markaana loo arkay inuu iclaamiyey dagaal ka dhana maamul goboleydyada oo dowladiisu xilligan ay bilowdo iyadoo sidoo kale loo arko maqnaashiyaha saciid cabdulaahi dani uu ka maqan yahay shirkan in ay micneheedu tahay in culaysyo badan ay jiraan islamarkaana xasan sheekh maxamuud ilaayo iminka uu ku guulaysan layahay in siyaasaddiisa uu ka dhaadhiciyo saciid cabdulaahi dani madaxweynaha dowlad goboleedka puntland oo ka mid ahaa dadkii sida weyn u taageeray in xasan sheekh maxamuud uu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya حسن شق محمود ايها لك كل مي وحقارتك بيش قلماه وحانا اي كوض حضلين لين بذن وحساسية حلي بيش اي ادو قاسو هر عابستة قدوميها قبل كبنادر مدعوينا سومالي حسن شق محمود ايها لك كل مي سياسيين تا اوضياشا دقن كي حلي بانا دا يونيز او عابشا كاهيد هبكا اي اماريين فيلا سومالي مسوليين تا اوضو مدعوينا او غو قدوميها عصوبة قبل كبنادر beesha galmax ayaa madaxweynaha horay ugu eedeysay in uu ka baxay ballanqaadyo uu u sameeyey oo qayb ay ka ahayd inuu siin doono xilka gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho kaasi oo markii dambe uu u magacaabay yuusuf madaale uo ka soo jeeda beesha daa'uud galmax yunis iyo daa-uud ayaa labaduba waxay ka wada tirsan yihiin beesha wacbuudhan abgaal ee hawiya haseatee beeshan waxay ka carootay in meel kale loo weeciyo xilka kulankii xalay ka dhacay villos somaaliya ayaa xubno ka qaybgalay waxa ay warbaahinta u sheegeen in xasan sheekh maxamuud uu ka garaabay arintan islamarkaana raaligelin buuxdo uu siiyey uuna sheegay in si kale uu arintan u xalin doono waxaana arintan sidoo kale mas-uuliyiintii ka qaybgalay ay tilmaameen inay qaadanayaan raaligelinta laakiin ay weli shaki ka qabaan in xasan sheekh maxamuud sidii uu ballamo hore uga baxay haddana ballamaha uuga bixi karo iyagoona dalbaday in ay uga fadhiyaan xasan sheekh maxamuud in sida ugu dhaqsiyaha badan loo arko isbeddelka xilligan macquulka ay tahay in dalka uu ka dhaco gaar ahaan xilalka ay beesha leedahay oo laga maarmaan ay ka dhigeen in lagu saleeyo hanaanka awood qaybsiga oo ah hanaan soomaali oo dhan ay wax ku qaybsato islamarkaana arintan ayaa waxa ay u noqonaysaa mid biiqag ku shubaysa xiisad gacanka hadal isku bedeli kartay oo xasan sheekh maxamuud iyo beeshana u dhexeysay wararka ka imaanaya gobolka hiiraan waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya kuwa macawiisleyda ay la wareegeen deegaano hor leh oo muhiim ah oo shabeellaha dhexe iyo hiiraan isku xira oo al-shabaab dhowr sano ay gacanta ku hayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee gorgor ayaa goordhow la wareegay degmada buurweyn ee gobolka hiiraan laba xidigle cumar dheere oo ka mid a saraakiisha gorgor militariga soomaaliya ee hogaamineysa howlgalkan ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka cagta mariyeen fariisimihii buurweyn ay ku lahaayeen kooxda al-shabaab ciidamada dowladda ayaa waxay qabsadeen deegaano badan oo isku xira hiiraan iyo shabeellaha dhexe sida fidow xaraarlugoole iyo deegaano kale iyadoona la sheegay in ciidamada dowladda halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaq aada u xoogan taliyaha howlgallada ciidamada gaarkaa ee gorgor xidigle axmed dheere oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay si nabadgelyo leh ugula wareegeen deegaano dhawra islamarkaana al-shabaab ay iska caabin waayeen isagoona tilmaamay in hawlgallada halkan aysan ku ekaan doonin oo ay sii socon doonaan dagaalka kadhanka a al-shabaab ee ka socda hiiraan iyo galgaduud ayaa deegaano badan looga saaray guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka soomaalida iyo caalamka hagga miidiya eyaad ka daawanayseen muuqaalkan haddii ad dameysatay lasii wadaag asxaabtaada kale maadsanideen